الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أمد سومالي لان لما أنتود وحن كتعسيدين إياه وحين ما أنت كدعي ذلك سومالي لان وحن تعسي أدري إياه قويسسكي يقارن كبا يأهلكي أي كدنتين تدكي ما أنت سيدار نصيب درخلاء تراحم هذا قريب كم إذا سمع لك تريد أي تذكر أقولته وحنا لا يكره شيء يا أنت ضاو أنا إنه عارف ما تصير ما أنت ومدى سمع الآن وحي موجسي مد مدى هذا يا إن أي دل كذا يا قرن كذا هي علن كذا وأمة دستها دفاع عيسى دور ديسة ينبت قليل ديسة ولا يا المانتا واحد عي لماشو يا داوع يا خسان الله باهنين لبعطا دادك أمسينا يا قايب النقامي ده وأبرا يدي خسارها وكو على ولادك oo ilaa hadda wada oo imkana ku taamaysa ayaa geysatay khasaaraha inta leeg waxa geystay oo waliba ku sii adkaysanaya maanta masuulrada ay ka taagantahay waxa ka mas'uula gudoomiyaha xisbiga wadari gudoomiyaha xiska xisbiga oo cid iyo gudoomiyihii hore ee xisbiga wadari su'aashu waxa weeye maxaa ku kalifaya inay dagaalka intaa laga khasaaraha intaa lagu badgeliya muddo lix bilood ku dhow waxay caalamka iyo umadda Soomaaliyeedba ku ugu baaqayeen oo ku dhawaaqayeen abaabulayaan mudaaharaad salmiya waxay aad ugu dhaganaayeen dastuurka noo ogol iyagoo xeerar kale iska dhatinaya in badan oo wax garada iyo Soomaaliland dhammaanteed oo taageerayaashooda u badanna waxaanu isla ogolahay in mudaaharaadka iyo dhibaato aynaan u baahno aynaan qaadi karin duruufaha maanta ina haysta abaar leh bad xidhan leh dad badan oo inaga ka mid ah dalkeena caawa oo laga yaabo intoodu badan iyo gurmado baahan abaar leh iyadoo intaas ina haysta waxaan hubaa xataa dadka u codaynaya wadaari ama u cid ee siyaasadan raacsan in aanay arrintaa raalli ka ahayn caqliga saliimkiina maanta inaanu arrintaa lix bilood kusoo dagaalanno meesha ma qabanayn dowlad ahaan 11-ka waxay u qabsadeenna waxay ahayd waxay ogaayeen in wufud caalami oo badan maanta dalka ku soo egtahay berberiya halkanba marka odayaasha waxa u muuqatay inay ku helayaan madaxtinimo oy guul ku gaarayaan Soomaaliyeed way qasan tahay oo buuq baa ka jira oo halkaa fursad u arkeen taasina waa ra'yi qaldan waxaa sanad sidii ra'yoodo maanta waxaas dhaceen inay haddana maanta media kale yihiin oo aanu sii wadanaa dagaalka joojinayno waxaan aad iyo aad u kalsoonahay inay ummadii Soomaaliland maanta lixda goolba diideen inay u soo baxaan 1,900 dadkii inay diideen oo nabadii qaateen oo ganacsigooda xireen oo khasaare dhaqaale qaateen oo maanta ku shaqeeyay iyagoo nabada iyo qaranka u turaya oo ilaalinaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummada Soomaaliland ee gobolada joogta mid walba qarnimada iyo baydamada ay muujiyeen iyagoo kala xisbiya ah oo mid walba qofka kala doonayo uu doorto laakiin ina qaranka ilaalisay ummada Soomaaliland oo ka galad weynadeen dad waaweyn oo loo filayay inay hoggaamiyaan iyaga aad iyo aad baan ummada ugu mahadnaqayaa walaalayaal maanta waxaa intana soo gaadhay hadda ee la hubo waxaa dhintay 5 qof 3 Hargeysa ah iyo qof Hargey ku dhintay Ceeregaabo iyo mid Burca dhaawacu waa badan yahay
kolley boqol waa ku dhow yahay ama uu ku dhadhow yahay inuu gaaro boqol, waxa nasiib darraa dhaawaca boqolkiiba lixdan in ka badan inay yihiin ciidamadii qaranka oo waraf iyo shiid iyo budh iyo bir iyo qaar xabada ku yaallaanba ah. Waxaa la isweydiin karaa guddoomiyaha xisbi iyo guddoomiyaha hore xisbi oo siyaasadda guri ka hayo oo ciidankii qaranka ku abaabulaya inay la dagaalamaan dhallinyaradii oo rasaas nool ku ridaaya oo dhagaxaan uga turayn oo doonaya magaaladii in laga ilaaliyo marka dhaa waddadaha la maro ee loo ogolaaday guriga xafiiskaagii ka mudaharaad ama ka hadlayay ay u hamuumaya inuu suuq weynihii soo galo oo uu qaranka khalkhal geliyo. Arrintaas waa su-aal taagan. Wixii arrin siyaasadeed iyo arrin tala ah caawa ma joogto. Halkan caawa waxaanu tacsi iyo cidda eedala inaan sheego waxa soo raaca nimanka oo kaaliyaalo ah nasiib darro rag ku jira golaha wakiilada oo lasoo doortay oo loo dhaariyey inay yihiin xildhibaano qaran oo ay ka gudbeen gobol iyo qoys oo si bareera ugu dhaadanaya oo ku dhaadanaya inay xoog iyo mudaaharaad iyo qaswadaya kuna calooda una haysta inay tahay xisaanad u haystaan uma loo haysan maay tahay xisaanad. Waxaan caawa halkan u yimid oo micda tahay qaranka Soomaaliyeed inaan tacsiyadeeyo cidda eeddaas dushka saaran tahayna aan tilmaamo qarankan aan uga mahadnaqaa midnimadooda kana codsado sida ay maanta u ilaaliyeen in wadajir looga hortago fidnada iyo qaska. Waxaan intaa raacinaya aan u sheegayaa ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl abaab la gashaba in aan u dhacaynin oo aan la ogolaanayn mudaaharaad gobollada magaalo qura iyo tuulo dambe ka dhaca ilaa amar dambe. Waa laga hortegayaa oo qaranka lagu burburin maayo mudaaharaad aan sharciyeysnayn oo fidmo wada. Tusaalihii ugu wanaagsanaa shalay baanu bixinay waa markii u horreysay ee dowladda Soomaaliyeed 30 sano ogolaato in mudaaharaad nabadgelyaa la dhiso. Waxaa loo sheegay halkay tegayaan, waddaday marayaan, ammaankooda la sugay. Waa muuqan weyn, waayo uma muuqata taas iyaga. Dhammaan ciidamada amniga, wasaaradaha, dadweynaha Soomaaliyeed xisb kastoo yihiin, waxaa kow ah nabadda. Sidaa darteed, mudaaharaad intaasaan iga furan. Waa laga hortegayaa, waana dembi qaran, waana nin wax burburinaya ninka mudaaharaad soo qaada. Ma aha dimuqraadiyad loogu gaban maayo, xorriyadda qowl loogu gaban maayo, labadaba isaga kusoo dhumanaya. Qaranka nabadgelyadiisa iyo dadka dhimashada loo leeyahay dhaawacooda laga ilaaliya waa kowka. Waa qodob. Dadka ama miidiya ama golayaasha fidmada wadaana waa dembiilayaal labaad. Hay-adaha qaranka u xilsaaran sharciyadda laga marinay. Waana ka marinay. iyo ummaddu inay sidii hore waday ay u wado. Haddaan intaa kusoo dhaafano xurka hadalkeenna, waxaan doonayaa inaan sharxo maxaa guddoomiyihii hore ee xisbiga wadani iyo guddoomiyaha haatan ku kalifaya inay fidmo iyo dagaal ugu soo badan mudaaharaad xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Horta marka hore waxaan sharxayaa dimuqraadiyaddu waa tala wadaag. Qoladan dimuqraadiyadda aynu kala diinta nahay, kala dhaqanka nahay, iyo innaga dimuqraadiyadeennu waa isku mid maaha. Dimuqraadiyadda innaga Islaamka haddaynu nahay, dimuqraadiyaddeennu waa xadidan tahay. Waxa ka sarreeya innaga oonu aaminsannahay Ilaahay koonkana abuuray wixii uu reebay uu xaarantinimeeyey sidaa loo reebay. Dimuqraadiyaddu fasaxi mayso. Distoorkeennana
waxaa ku taala oon ku xardhan oo qodobka ugu weyna wixii shareecadda islaamka horimaraya uu reebay. Shareecadda islaamkuna waxaa kolka horeba baysa oo mabda'a koobaada marka ilaahay rumayntiisa iyo rasuulkiisa laga reebo, qofka bini aadmiga ah naftiisuna la ammaan geliyo, xoolihiisa, sharaftiisa waa ku iyo cirdigiisa intabayna ka ammaan heda. Waxaana ka mas-uula kolba ciddii ummaddu u doorato inay taa fuliyaan. Diintu fidnada ayaa ka xoogwamay tiri dilka. Markaa horta aynu isla fahamno xoriyadda waa ilaahirkee. Inaad qof kala caydo oo waxaan jirin iyo waxaan u geyn iyo waxaan islaamno aad ku tiraahdo ood fagaaro walba isla taagtaana waa qadaf, waana kabaa'ir dambiyada kamid ka mid dambiyada. Ragna waa ku faanaa maalin walba waa la soo taagay. Marka de sharaacadii ka hor timid, dastuurkeena way ka hor timid, xeerkeena way ka hor timid. Xaalada aynu soo marnay awgood ha laysu dulqaato ha la adkaysto waa dhab, dulqaad weyn waa laysu yeeshaa. Laakiin qofka loo dulqaadanayaana waa inaanu u qaadan inuu xumaanta wado uu wax ku helaya ay noqoto. Sidaa darteed guddoomiyaha hore ee wadani iyo guddoomiyaha cid oo wadani maanta jooga maxaa ku kalifaya inay u bareeraan inay fidno iyo mudaharaad wax ku doonaan 6 bilood u qaylinaya. 3 qodob ayaa arrintaa keenay. Mid waa talada guddoomiyihii hore go'aanka u gaaray muddo sanad ku dhow horteed talada u gaaray. Midna waa tacabkii guddoomiyaha iminka xilka haya. Midna waa caradii taageerayaashii xisbiga wadani. Maxaa dhacay? Guddoomiyihii hore ee xisbiga wadani waxay ula ekaatay inuu guul ku gaarayo inuu xisbiga wadani ku wareejiyo inaan xisbiga wadani waxa ka dhisin tacab ka gelin oo hadimo ugu geysta mooye xisbiga wadani aan maarin qura waxba ku tarin. Guddoomiyaha hadda jooga maxaa ka nifaaya inuu saa yeero? Guddoomiyaha jooga waxa uu helay xisbi aanu ku tabcin oo hergaamo mooye aanu maalinna wax xiiro siinin oo uu si baylaha u helay. Dabeetana si uu xisbiga u haysto waxay danta ugu muuqataa in uu qalalaase kaga dhuunto doorashada iyo tartanka ururada ee hadda taagan. Waayo guddoomiyaha jooga hadda wuxuu arkaa in wareejintii uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore xisbiga taageerayaasha ay ka cadhoodeen oo ay ka baqayo in aanay xisbiga hadda la soo saarin. Labadaa qodob waxaa ka dhashay caradii taageerayaashii xisbigii wadani oo ka gadooday xisbigii tacabka ay geleen ku dhabarjabeen cod iyo xoolaba geliyeen iyo caqliba in had cad ay faran maran kasoo joogsadaan. Taasina waxay keentay inay caradii tala gaara iyo halkay doonaan inay la tagaan laga yaabo ay ka tashanayaan. 3 qodob waxaa cirro loo sawiray oo run mooday. Haddaynu mudaaharaad wadno dowladaha iminka waa laga yaacaa siriraanku filim ka daawaday. Waxay la noqotay haddii buuq la aso inuu saa madax u gaarayo. Cabdo khamis xisaab Somaliland waxa qura oo madaxnimo lagu noqon karaa kolka hore waa nabad iyo doorasho. Labadaa waxaan ahayn ninna hore uguma gaarin haddana ku gaari maayo.
waxaa koroon u sheegaya inay ugu furan tahay maanta cibrad qoladaas wadani jawaabtii ummaddu ay siisay toddobadii gobole loo siiyay inay ka ayeen mudaaharaadaha jawaabtii dadku siiyey inay ku diideen mudaaharaad iyo fidmo iyo qalaaqal iyo dagaal cid waliba xataa kuwa u codinayay ay muujiyeen codka xaq baad loogu leedahay haddaan kula ogolaano laakiin dagaal iyo fidmo gelimeen oo dadku ka magaalo kasoo joogsaday 159 haddaan intaa ka cabiro waxa waxaa inoo keenay siyaasadda ay qorshaysteen ee ah doorasho iyada oo waqtigii madaxtooyadu sanad ka hadhay dadka waxay ku jahwareen doorasha 13 November waa January bilaabay doorashada madaxweynaha qabashadeeda ayaa ka mas-uula maanta la qabanaya ayaa sharciyeeya doorashada madaxweynaha waxaa ka mas-uula marka hore madaxweynuhu inuu howlaheedii sharci iyo dhaqaale labadaba u diyaargaroobo oo uu dowladdu ay diyaariso layskuma diidana weli lama maqal madaxweynaha iyo dowladda oo bidiraya doorashadii lama qabanaayo waa la ogolayaan sharcigii tahay wii noo yaallo 13 ay sugayso fagaaro walbana waa laga sheegaa bal haddaba 13 iyagu xaggay ka soo galeen waxaa laga rabay xisbiga waddan inuu tabantaabiyo oo uu caawiyo inta kaga soo beegantaa hirgelinta doorashada madaxweynaha oo maxaa kaga soo beeg sharciyadda baarlamaanka la maraya xubnahoodu inay u dhegan wulaadaan dedejiyaan ansixinta guddooyinka guddiyada ka qayb qaadanaya geedi socodka doorashooyinka oo ka mid tahay guddidii diiwaan gelinaysay ururada cusub mudday la hareen 4 bay soo daayeen 3 bay diideen xisbiyada mucaaradka maxay waqtiga u reebeyeen kuwa waxa u qarsoonay oo sheegaynin inay ka warwar qabaan inay ku soo baxaan ururo ila 13 oo ka adkaada taa waaba la gartay hase yeeshee markii majoritiga dhaafay waa lagu qarciyo oo way howlgaleen mar qoran ma waxay leeyihiin door hala diiwaan geliyo ururada siyaasiga waa hagaag haddii ururada siyaasiga la diiwaan geliyo oo caawa 15 talabada horeka gudboona dhaqaale shube 14 bisha ka bacdina tira soo bixi doonta tartanka gashaa iyo 3 xisbiya jira oo wadada la hayo waxa uu qarsoon xisbiga wadaani iyo u cid oo aanay dadka u sheegayn ay dagaalka iyo fidmada u gelinayaan yayna la tartamina aan qas gelina ururada imika tartanka galaya oo sharciya oo weliba labada nina maanta isaga ay isku bedelay wadani ay markay xilka hayeen iyagu ahaayeen kuwii abaabulay ee saxeixay hawsha sharciga waxaa timid oo kaga soo beegantay guddigii doorashooyinka 7 xurad baa loo geeyey ayaa loo dhiibay bar bay soo daayay intay kalena way reebeen fasax 2 biloodna waa la galayo way ku beegeen haddana waxay leeyihin doorashaa dib u dhacaysa oo hay-addii doorashada geli lahayd ee qaban lahayd ba wadayaal haystee yaad ugu cabanaysaa waxaan leeyahay ummadda soomaaliland xisbi kasta ku jira hawl kasta hay ninkaa doontaa jeclow oo dooro kaa doonta nabcow ma macquul baa xisbiyada mucaaridka inay qaybtii kaga soo hakatay lug tijiyaan doorashada madaxweynaha dadkana ay ku dagaal geliyaan doorashada madaxweynaha oon dhoweynba hadday waqtigeeda timaado oo duruufaha qaar hadday kuba yimaadaan oo su-aasha ah lama qaban karaya ay maqlaan dadka haba xanaaqeen oo hamudahraaday laakiin oon tiriba maxaa dadka loo leynaya maxaa cidmada loo leynaya maxaa dadka loo burburinaya t
taasina waa qodob doorashada. Doorashada lugta ay jiideen haddana dadka ay kuleerayaan. Hana la dhegeysto oo dalku ha la wada yeesho oo talaha laysa maqlo waa guddoon. Diinta ayna faraysa, dhaqankeena ayna faraya, anigaa ogol. Maxaa mayd ugu dambeeyey kaa la sii sido? Saddex cisho ka hor, afar cisho ka hor waxaanu u yeedhnay guddoomiyaasha labada xisbiga mucaaradka madaxdooda inaanu ka wada hadalno. Haddii aad ka qabsatay shir ee mudaharaad salmiya, aynu weydiinay habkeebaa ugu nabad badan inu ka wadashana. Uu cid waa yimid xisbiga wadan madaxdiisu waa diidan la timaado. Dadkooduna waxaa lagu dayaa gelinayaa dhalinyaradooda dictator baana qabsaday tala laynooma ogola waa layna xumeeyey oo wax iska celin. Shirkiisaynu u qabsanaa mudaharaad aynu ka wada shaqeyno nabadgelyo umadda inaan ku dhibina way iman waaye. Labada isho, saddexda isho, guddoomiyihii hore, guddoomiyihii dambe, madaxdoodii waaweynay, guddoomiyaha cid baa anaa ka wakiila oo waan midaysan nahay oo anay soo furteen waxba ka fulinayo dee nama qabato baya aniga wax rumeynaya waay laba waxbay qabsadeen ku dhegeen nabadgelyada waan waxba soo umayn mayno noosha asteeya meel aanu ku qabanno iyo qaabka laba cishaana la fadhiyo ninkaa guddoomiyaha cid wasaaradda shan wasiir baa la fadhiyey keligii mar walba darwaadiy hortag baayna marka kaadi badan waa loo gobolbadiya. Dowladda dulqaad ha muujiso, wixii aynu ku heshiinay inoo dalab ha la yeelo waa laga yeelo. Waxaa lagu heshiiyey maadaama ay warqad soo wada qorteen oo aan codsi ahayn oo ansixiya ah weydiidayaan codsi se sharci ugu dhigaayo oo ay ka bariirsan yihiin oo fidmo wadaa waxaad ku qabataan isa soo bax xafiisyadiin horteeda taageerayaashiina kala hadla caalamkana u sheega waxaa laydku haya durbi mudaaharaad iyo isa soo bax dadkuna waa kala jaad. Mudaaharaad waa dad socda laga yaaba inay qaar cadhaysan yihiin magaalo ciriiriya dhalinyaradooda baagabudaas oo dhexmarideeda la garan karo wax ka dhacay. Isa soo baxu waa taageerayaashii xisbiga oo xafiiskoodii tagado la wacyi gelinayo oo wixii ku soo kordhay iyo wixii dhibaato jiray iyo wixii wanaagsan loo sheegay. Saasaan u kartay waxay ku adkaysteen. Waxaa la yidhi war aynu saan ugu diyaar garowna sabti ha noqoto qoradii wasiirada. Waxay ku adkaysteen in loo ilo dadkii waa anaga kala daadanayo in badan baana abrule maanta covid tokan loo ogolaa. Markii la sheegay wasiiradii waxay waay covid tokan waxaa anaga ciidmada hore u diyaarayna wadadii oo maraya loo sheegay halkay ku qabanayaan baanu ka heshiinay xaruntooda in markay tegayaan iyo markay kasoo baxayaanba ay nabad kusoo baxaan ba. Gobollada dhammaantood Hargeysa mooyaane iyo Ceergaba oo waxoogay dheera ay shaqaaka dhacay markii hore si wacan baa la wada yeelay. Saasaa la wada yeelay, way yimaadeen, way hadleen, way dhegeysteen. Burco shan iyo afar daqiiqo kabacdi markay dadka hoydeen ayaa dagaal cusub lasoo kiciyo Hargeysa la isku haystaa ay ka kacay. Burcaywaa nacasi hore u seexateen dhimashii dhaawacba ka dhacay dadka hadda bari soo abaabulay oo labada xisbi soo abaabulay Hargeysa halkii loo astaagay xaruntoodii ayuu dadkii tagay. Waxay dadkii ku qasbeen in wadada laamida halbowlaha magaalada la gooyo. Ciidamadii waxay ku yidhaahdeen halkiinaa ku ekaada wadada halbowlaha ah ee dalka isku xidha haw soo dhawaarin ee baabuur susanka isku haysa iswada jiidka ciidankadii iyo dalka u kala shaqeynaysa waa la diiday. Shiid baa lagu bilaabay wadadii gaariya baabuur la sii diyaariyo ciid iyo dhagax iyo barista wadada lagu daadiyay.
ilaa 2 saacadood, ilaa duhur, ilaa 11 ilaa 12 barkii. Waddo walba iska rogo kulo meel laga soo tuuro, iyo caruur iyo dhagax iyo ciid. Waddadaasun in ilowa loo kala jaro maanta ayay kaga beegantay. Nasiib wanaag dadkii magaalada deganaa, xaafadaha deganaa iyo ciidamada iskaashanaya way ka hortageen. Mar qura waddo isma taagin, mar walba dad baa qaaday mutadawiciina iyo ciidamada qaarka. Dhagax, waraf, faas, bud, ciidan tiro badan, tiro badan baa waxaa lagu dhaawacay. Markii dambe raas nool baa lagu dhaawacay, ciidanka lagu soo riday. Doorashaa doonayaan ku helayaa sidaa caqliga ma gasho. Waxaan leedahay taageerayaasha wadani nabad ayuu baynu ku heli karnaa doorasho, si nabada inuu cadahad lagula kala wareego xeelka ciddii korba loo doorta qas laguma gaarayo. Arrintaa aada iyo aada hala dhigto madaxweyne ahaan iyo dowladana xil waxna saaran ummaddaa maanta muujisay dareenkeeda nabadda doonaysa, ee shaqadeedii baynahaysay, ee khasaaraha dhaqaale gashay, ee dhaawacyadii wasaa ku qaadatay, ee dhammaan ka seexday ummaddaa dhan lix goolba.